waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Ninka maalinta wada hadlayay baa wuxuu ka hadlayay arrimo ay ka mid yihiin federaalka iyo nidaamkiisa. Waxaan rabaa saaxiibkay Faisal Cali Waraabe maalinta wada wuxuu ka hadlayay nidaamka federaalka iyo sida ugu rabo. Waxaan Faisal horta rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tahay. waxyaabaha qaarkood oo laga yaabo in xamar iyo hargeysa ku shawreen ayuu bannaanka soo dhigaa. marka waan maqlaynay hadalkaagii, waxaanan garan karnaa inay tahay shawr ka socda Ankara oo ay ku wada hadlayaan Muqdisho iyo Hargeysa, doonayaan inay nidaam federaal oo laba gobol oo Soomaaliya ku sameeyaan Hargeysa iyo Muqdisho. Laakiin taas ma dhacayso.